waxaan wanaagsan idin lahaan tiimbaa meel walba joogtaan iyo si walba israg maqalka nadiin soo gaadhaya ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo bahdil xun kala kulmay magaalada garowe kadib safarkii uu maanta halkaasi ku gaadhay mudaharayaal aada u tira badan kuwaasi oo loo sii diyaariyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa halku dhigyo ay ka mid ahaayeen xasan baraf dooni mayno iyo sidoo kale erayo kale ayaa haatan ku mudaharaadayo xarunta madaxtooyada ee maamulka puntland waxaana halkaasi laga arkayay dadkan aadka u tirada badan inay ahaayeen dad ay sii abaabuleen xukuumadda siciid cabdulaahi deni kuwaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeday madaxweynaha iyo sidoo kaleto xukuumaddiisa dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa bahdilaadii sidoo kale habmaamuuskii lagu soo dhaweeyey madaxweynaha oo haatan si weyn ay warbaahinta soomaaliyeed ay u hadalayso ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada ee beledweyne ayaa la qaatay kulamo mas-uuliyiinta ugu sarreyso maamulka heer shabeelle waxaana ka soo baxay qodobo xasaasiya oo ay ka mid ahayd sidii loo badbaadin lahaa ummadda reer hiiraan oo ay ku habsatay abaar iyo weliba fatahaado webiga uu bilaabay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan ururka argagixisada al-shabaab xilli dowladda federaalk soomaaliya ay ciilaamisay dagaal ay la geli doonto maamulka koonfur galbeed haddaba maxay tahay dowladda federaalk soomaaliya sababta ay ula dagaalamayso cabdicasiis lafta gareen iyo maamulkiisa madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam oo labadii bilood ee u dambeysayba aan wax wara laga maqal ayaa maanta kasoo muuqday warfidineedada kuwaasi oo maanta laga arkayay madaxweynaha hadalkiisa ugu horreeyey hanjabaad iyo sidoo kaleeto tallaabooyin uu sheegay inuu ka qaadi doono madaxdii iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysayba lagu xamanayay in ay dagaal la geli doonto maamulka jubbaland guud ahaana qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa barnaamijka waxaa igu weliyay saaxiibka santaag oo isha ku hayay dhacdooyinka ka dhacaya caalamka iyo soomaalida santaag haddii aynu ku bilowno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maanta safar ayuu ku tegay maamulka puntland halkaasina waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo imaatinka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu ku tegay magaalada garowiya guud ahaanba geyiga puntland bal maxay tahay mudaharaadyadan iyo sidoo kale bahdilkii madaxweynaha loo geystay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ummadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa soomaalidana waxaan ogu baaqayaa midnimo haddii aan u gudagalo su-aashaada madaxweynuhu saaka wuxuu gaadhay caasimada garowe ee maamul goboleedka puntland halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha puntland iyadoo ay warbaahintu si hordhaca u sheegeen habkii lagu soo dhaweeyey madaxweynaha inuusan ku habooneyn oo uusan ahayn habkii ku habboonaa madaxweyne soomaaliyeed oo tegay gobol ka mid a goboladii isagu uu madaxweynaha u ahaa goobta uu tegay madaxweynaha waxaa la sheegay in aan loo sii diyaarinin wax dad ah oo soo dhaweeya sidii lagu yaqaanay madaxweynuhu markuu tegayo degmooyinka iyo sidoo kale gobolada uu tegahayo in dad aada u tira badan loo sii diyaariyo caleemada ay lula calamada iyagoo lulahaya iyagoo soo dhowowle ayoo mashlaxaya ku faraxsan golaha wasiirada ee heer puntland oo kaleeto de heer deegaan oo kale xildhibaanada mas-uuliinta kuwa dadka maaragtay caanka in goobta loogu sii diyaariyo oo weliba lagu sii diyaariyo ciyaar dhaqameedyada lagu soo bandhigo maadaama madaxweynuhu uu tegay gobolkiisii iyo waddankiisii uu joogo oo uu tegay meel ka mid a qaybihii uu madaxweynaha u ahaa habkii lagu soo dhaweeyey gebi ahaanba wuxuu ahaa hab aad u hooseeya iyadoo saciid cabdulaahi deri uu gawaadhi u diray uu yidhi gaadhiga kusoo qaada madaxtooyadana ay u keena taasi ayaana si weyn loo dhaliilahayay oo warbaahintu ay si weyn u hayaan waxaa intaasi haddana kadib dhacay in shacab la sii abaabulay oo markii horena soo dhaweyntiisa aan ka qayb qaadanin in madaxtooyada iyo goobta ku jira korkeeda ay dhaanto ku tumanayaan oo ay leeyihiin halkudhigoodna uu yahay xasan baraf dooni mayno xasan baraf dooni mayno ay leeyihiin arintaasi warbaahinta ayaa si weyn wacano u hadalhaysa arintaasina mas-uuliyiin badan ayaa ka dhaliilay ayaa dhaliilay madaxweyne waxaaweye mas-uuliyiinta hore oo dowladii hore la soo shaqeysay maxamed cabdullahi farmaajo uu ka mid yahay guddoomiyaha amniga gobolka banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare wasiiro xildhibaano ayaa waxay sheegeen in aan loo dulqaadan karin madaxweynaha habka habxumada iyo sidoo kaleeto dhaqan xumada uu sameeyey saciid cabdulaahi deni ee uu kula dhaqaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee maaragtay soo dhaweyntiisa habka uu ku soo dhaweeyey wuxuu sidoo kaleeto sheegay inay dhaawacayso magacii reer puntland iyo sidoo kale sharaftii puntland ee lagu yaqaanay iyo boqortooyadii waxa weeye hooyada soomaaliyeed iyo boqornimadii oo soomaaliya boqorkeedaba ay yihiin iyagu in ay dhaawacayso oo arintaasi loo baahan yahay in raaligelin laga bixiya bay weliba qaarkood soo rartay marka gebi ahaanba madaxweynaha sida loo soo dhaweeyey iyo weliba mudaaharaadkan iyo qayladan lagu soo dhaweeyey waa mid kala fogaan shacab iyo sidoo kale ta keeni karta
إن شعب كان نفتك هذا بريم مدح وينك كلام مركو هالكاتجا أما كسر جذا بطلان أما بيلها كلام كسر جذا إن المجال مقدشان الوسو دوين دورن بنادر الو بلد وين الوسو دوين دورن كسبين الوسو دوين دورن وأنا مدم إن ما أنت الوجه يستو سعيد عبد الله الدني إهل ليه هاي نك سحب كياها دجال كيكو ذا جرين إحلي محمد عبد الله فرماجة دجال كذا ركتو ذا جلين أي كرسي الصعود حسدنا وجيت كيس أعدي يحطها مركي وشجع هي أجندها وأطر تم يا كرسي ما دحوي نبضه وحوش شجع أسرع إنه سنجبين إنه كرسي وكوجول استاء أور ربل لكن وجيت كيس أعدي هاي كوبات محمد عبد الله فرماجة سدوا ماشي أور دافلها نك هدي له دافيه نك أور ربنا أو إماضي محمد خلاف كان هذا كاني oo habka nooca hooseeya oo u soo dhaweynaya saaxiibkiisa waa arin marka la yaab leh oo fadhiixad ah oo Saciid Cabdullaahi Deni waxa weeye aan ku haboonayn oo mustaqbalkiisa xataa siyaasadda dhaawici doonta oo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed dhaawici doonta ayuu Saciid Cabdullaahi Deni maanta ku dhaqaaqay adiyad een waxa maama waxa ay Soomaaliyeed een laba laqdaba ku heshay ilaa isku ma imaadaan marka een hadda khiyaanadii iyo sidoo kale to laqdabadii ay u wadeen ama ay u jilaafteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta mudayna banaanka soo istaagtay Soomaa maya een waxaan horta een meesha waxa taala ninka ugu tartamay moogta Xasan Sheekh Maxamed waxba uu qabanin wuu ku kaamin gareeyay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii loo dhaafin lahaa taasi micnaheedu waxay ahayd xildhibaanada ka soo jeeda maamulka een Puntland inaysan Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aysan u codaynin oo codadka beesha daarood la kala jabiyo saas tartayda iyo horta uu soo istaageysa oo ujeedkiisa uu wad helaysa muusan lahayn markii horeba laakiin waxa meesha taala hadii saaxiibkii uu soo galay waxay ahayd dawladda hadda la dhisay wali waxa weeye waxa dhiman masuuliyiin badan oo la rabo in la sida safiirada oo kale qosuulada oo kale wax badan ba dhiman waxa kale to ayadana la xalin kara magacaabista golaha wasiirada hadii uu ka qabay een uu ka qabay shiki maartay uu ka qabay een tabashooyin uu ka qabay ayadana naftirkeeda waa la xalin kara wuxuu u tagay baa in la xaliyo Soomaa marka waxay ahayd ninka aad adiga la dagaalaysa naftirkeeda cid aad adiga la dagaalaysa markay marti ku tahay waa inaad u dhoolacadeyso waxa aad soo dhaweeyso soo dhaweyn fiican u muujiso dagaalku laakiin waa kadib laakiin qofku marti ku yahay in martinimada la tixgeliyo oo dhaqankii Soomaaliyeed dhaqankii Soomaali ay lahayd oo marabay ahayd hadda bulshada ee Puntland arinta waxay noqonaysaa arin sharaf darro ah oo Puntland oo dhan u soo hoyatay noqonaysaa meel lagu marti qaaday meel lagu soo dhaweeyay maba jiraba aadiyad een waxa la arkayay madaxweynaha qaabkii loo soo dhaweeyay maamuskii u lahaa inaan la marinin horeyna wad u sheegtay een dhanka kale to een Saciid Cabdullaahi Deni gaarigiisa ayuu ku jiray xilligi madaxweynaha uu ka soo dagayay een gayiga ama gagada ee diyaaradaha ee magaalada Garowe een dhanka kale waxa loo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in uu salaamo shacbigi isku soo xoomay ee u tagna qoraxda in ay soo dhaweeyaan madaxweynaha bal arrinkaasi salaama dhig kartaasi laftirkeeda waa sharaf dhac inteeda leeg hadii waba sheegnayba sharaf dhac ma wala dhig karay waa aftuub waliba madaxweynuhu ma ahayn madaxweyne uma ekeyn imaaday magaaladiisi iyo shacabkii uu madaxweynaha waa uma ekeyn marka isaga wixii uu hore u sameeyay ee Puntland uu ka sameeyay waa gaar waa lagu la xisaabtamaya madaxweynaha dhaliiliisa waa loo jeedinayaa waa si gaar ah weey taas laakiin markuu imaaday Garowe waa madaxweyne Soomaaliyeed oo Garowe imaaday waxa siyaasiyiintu isku haystaan in shacabka la tusiyo ma fiicna oo isba ma waficnaba waxa isagu uu tahumahayo shacabkan ayagu ma tahumayaan ma garanayaan shacabkan marka waxay ahayd in si wanaagsan u soo dhaweeyaan calaamad loo dhiibo la sii nidaamiyo ayagoo nidaamsan ciyaar dhaqameedada meesha lagu soo dhaweeyo madaxweynaha balorta laga farxiyo la fariisiyo markuu intuu fariisto la soo dhaweeyo madaxweynaha la geeyo qadeeyo casheeyo ajandihiisi loo gudagalo in la yiraahdo hadaba soo dhawow anaga madaxweynuhu waan ka tabanayna tan iyo tan iyo tan baan ka tabanayna garwa mardama ha iskugu soo laabanin haddaadan tabashooyin ka xallinin oodan hadda xal ka gaarin anaga ha isku soo noqonin inta in la yiraahdo intaas aba ku filan ba marka madaxweynihii diyaarad buu ku soo tagay gaari baa dalaq la siiyay sidii gabadh aroosa oo banaanka loo diiday toos baa madaxweynada loo geeyay taasi marka waa arin dhaawici doonta hore u socodka Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed shacabka naftigeeda effect ku keenin karta isdhexgalka bulshada ayay dhibaato u keenaysaa aadiyad dhan kale to waxaad moodaa in xilli adag oo abaaro iyo sidoo kale to amni darro ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho gudaha ama dalka Soomaaliya in madaxdi dalka ugu sarreysay saaka ay safarro ku kala baxeen oo madaxweynuhu Garowe u aadoon kasoo shaqeynay ra'iisul wasaareen uu ku sugan yahay balad weyne maxay tahay sababta labada mas'uul ee dalka ugu sarreeyso safarada degdeg ah ee uu kala bixinayo gudaha dalka horta dawladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayada ee ajendaheeda ayaaba aba in mas'uul walba oo xil haya safarra la kala dhaqaaqo madaxweynaha markuu safarka u maqnaa Imaaraadka taliyaha ee soo qaraga dhisa asagana wuxuu u maqnaa Djibouti Djibouti markuu ka soo laabto madaxweynuhu Djibouti uu safreyna taliyaha ee soo qaraga wuxuu safreeyaa Kenya
عبد الرحمن عبد الشكور مركب وو مقرا وحكومه قنا ان اسكوتا امارات عربتا يا سدو كلا ان جامعات عربتا يا هلكاس اسنا كقداباني سدح مسؤول بانا دسنا او دولته كلا ما دسنا كا واجندها مدحوين حسن شيخ محمد واغي هوري شنتي هوري وكو جري عبد الله فرماج اسي كوريسي ايا وحان اركي جري وزير كارما دبدا وحو سفر اديا اماراتكا اسغنا وو بخيا وحو سفر اديا ان سعوديغا كي كلا وزير كان وزير ولبنا وطن بهشيس رسو غليو اديا dawladdu marka waa nidaam waa nidaam isdhaxyaaca oo fiicneyn waa dhaqan madaxweyne xasan lagu yaqaan midgu ku fiican yahay runta marka laga hadlo weeyo madaxweynuhu midgu ku fiican yahay markii wax lagu la dhago maamul goboladu ay wixii kula dhagaan inta badan waa oga fuqay sida Cabdi Raif Raajo kareeto nin madaxdag maaha waa nin waxa weeye oo oga fuqay maamul goboladu waxa inuu daaya laga yaaba laakiin dawladdiisa dawlad nidaamsan maaha waa dawlad isgarabyaac ku dhisan nin walba meesho rabo ka soo qaraabto أحمد محمد السلام هذا الحكومة قيها جرملكا وحوجا كرر هذين يا تركو وحكبل على إماراتك تركو ومري جرملك هذا الجوجا نكلي هذا سعيد عبد الله سعيد عبد الله الدين وكذا جدا سنة إماراتك وطمري مركز وكبح أحمد محمد السلام وبح يو سجن حقا كرا كمرة سعود إماراتك وطمري لفت جرين وهذا جدا توبيو سجن الحكومة قنا مركز ودولة كبي جدا بس نحياء أو نظام سنين ويا أو ماركت نول بمش وكقرا مكرو أيو كقرا بنايا دولة دوري محمد عبد الله فرماجو maamul goboladyadu hal wadan maysan aadi karin wax dhumaan loo keenay mooyeen ama dhumaan loo soo galiyay mooyeen waxay ahaayeen dawlad ku xiran dawladda federaalka ku xiran hatta ka mucaaradka naftigiisa wuxuu saaray diyaarad kama soo deey kartaa aan loogeyn diyaarad aan qof aan loogeyn ma baxayn waana nidaam dawladnimo oo loo baahan yahay dadkan in lagu ababayo mas'uuliyiinta bari way tagayaan jiil cusub ay imanaya waxa loo baahan yahay dhaqan fiican in la baro way dhalinyarada hadda barito axmed xaal islaam madaxweyne wali yahay ma hayo waa nin oday hadda uu dhacay nin dhalinyaro laga yaa meesha inuu imaado lafta garayna sagana taaqada uu ka baxaya سعيد عبد الله دينك المعاش وين سجن ماشي وكبح يا مركب وحاسو دن مسؤولين تا دن أيجا دن مانتود ماشي وهي بنين يعني نمان دل يرى إيمانية دل يرى ذو حلوب بهاي دقن في عين الله برو وهذا وتدولد وتفدر هلك أي هوس مدن أو نظام سيستما أو chain of command على إلالين هيو إن هذا وتدل يرى ذا يكون رقمان لكن هذا يصير رح يع هذا ما أنت أريح اللي يقولي بو أو شو بلن مدحوين الله يقدره ده أنا يعني بريتو قرابة كتير دون تان قاتن حاجة كسوقلي بدأ إن باشي بمباسا مباسا حاجة كسوقلي وهو بمب برتمها بدأ كل كلمي أربعة واحد أربعة كقاعدنا دولتنا وبربروني واللي جد مركب صد صناء وبربر يصدنا دور سنا برب كسي جري ناو كله مركب والنظام في عبو عبد الله فرماجة وكسو وذي حسن شقنا وحن وش جينا هدي مقال كانوا سو جرو ومركتي ودقيستو إن شعب كصوماليات وضف عن أوقف كإسجا مسؤوليات أقدم بيا لجقد ضيده إنه كل دقائق أو كدوان وضدن هذا أوهايو وضدن هذا أوهايو وحوها وضد بربر يسدوا كلا تك كلا تجا صوماليات سيحو جين يسويه وضد إسكو إماد إيو مركتي إن دولة نمو لسيسة أما جيل كذا بأي مارك توقف في عن كيف أمينه مستقبل كصومالية إن كهبون معها وطن هذي أيها السدولة إن مدحوينها ما ملك جبلان وح ورا لجوان مقال لبض البلاد أودميسي وحسب حي ورا الحريرة إنه حنوسية هاي وطن كجر ملك وجوه هاتن مدحوينها وحقصة مقضي ورفضين هذا صوماليات وحنا لجأ أركي هنجبادو يسدوا كلاتو إن وبرابا إن هالسنة ما هي ولي بوصي بتصني والمحيط هاي هذا الكاس إنت لا ان ارتا احمد محمد اسلام هريب و هو شيغاي او يدي هذا الذي سكمد اها ان اني دولتا يار بان هيستا ميشان ربان هشيس لا غلي ميشان ربان مري صح مركا حدا كوما هوريسا مركا هورس وانو ان احمد محمد اسلام انو هنجبو او مدحوينه او هنجبو حدا كوما هوريسا و هو 3 افر مدحوينه او محسن شقته و افر كويه اي هورتا لا سو شقيه een marka horeyna wuxuu u sheegay Axmed Maxamed Islaam inuu haysto u yahay dawlad yar oo yahay cid doonana oo heshiis la galayo oo asaga meeshu rabo oo marahayo horey buu u sheegay warbaahintii tusuu yaray ayaa wuxuu u cadeeyay mowqifkiisa inuu yahay dawlad yar oo meeshu rabo oo marayo cid rabo oo heshiis la galayo tii ayuuna wali ku taagan yahay 13 sano ayuu kursi ku fadhiyaa Axmed Maxamed Islaam dawlad walbo imaato wuxuu ku eedeen jiray inuu dhigtayta nima sameynayo wala tashu sameeyneen doorashada afduubanayo doorasho cadaalad uu qabaneen ayuu ku eedeenay sida aad wada ogeyn ba dawladda hore ee maxamed abdullahi farmaajo wuxuu ku eedeenay inuu yahay nin dhigtayta amarka iska afmarorsada suu raba isagu sameeya waxa weeyaan doorasho qabaneen doorashada raba inuu ku kordhisto waqti kursi lama yeelayo doorasho cadaalad ha la qabto madaxweynuhu ha joojiyo faragelinta ha joojiyo waxa suu sameeyay tii asaga uu sameeyay waxa la yidhi toqonto daruurta tusheeda ku haysa ma aragtay midda midka kala ku hayso yaa aragtaa isagu ma arko isma arko waxa isagu sameeynay 13 sano oo doorasho ay ka dhicin buu xukun ku fadhiyaa
maalin dhaweyd intuu asagoo maqan oo waliba aysan joogin gudoomiyaha baarlamaanka intuu la soo hadlay ayaa wuxuu yiri saddex nin oo isku yaray wuxuu yiri waxaan wuxuu yiri laba way aamuseen intaana way u codayeen mowqifkeennii iyo jaddihiina saasuu ku xidhaya saasi darteed waa ansax buu yiri waa ansax buu yiri marka gabi ahaanba waxa la isku haysto ma aha cadaalad baad samaysay iyo cadaalad maada samaynin marka siyaasadda runta laga sheego oo dalka soomaaliya laga sheego waxaa ka jira waa nijeclaysi iyo nin walba kursiga inuu isagu ku fadhiyo wax horumara oo loo hayo dadka loo hayo ma jiraan waxaa ugu roon cabdicasiis lafta gareen iyo cali guudle waa ugu roon inta mas-uule ee soo marto waxaa soo raaca qoorqoor sababtoo ah iyagu argagixisada la dagaalamaanba kuwan kale mishaaray bixiyaan ayagaa lacaga bixiya axmed maxamed islaam meesha uu xukumo ee keliya oo diyaarad xataa ku tegi karo gaari maaha diyaarad uu ku tegi karo waa magaalada kismaayo iyo sidoo kale afmadow magaalo kale ma tegi karo gebigeedo dhanba waxaa soo raaca tuulooyinkan dhoobley iyo degelemaa iyo tuulooyin baa soo raaca oo degmooyin aan ahayn laakiin runta markii loo kaco degmooyinka jubbaland kismaayo iyo afmadow basaa gacanta soo jira cabdicasiis lafta gareen waxau ku sugayen furmaana dagaalka wuxuu la dagaalamaya ururka argagixisada al-shabaab waana ninkaas haatan isku tashaday laakiin dowladda federaalka soomaaliya waxay iclaamisay dagaal ay la geli doonto maxay tahay sababta cabdicasiis lafta gareen wuu isku tashaday dowladda federaalkuna waxay wadaan isku tashigaasay diidan yihiin ciidamadan dagaalamaya ee la dagaalamaya ururka argagixisada bay diidan yihiin maamul goboleyada inta badan waxaa gacanta iyo lugta haya inta badan wey inta badan runta marka laga kaco waxaa lugta haya waa dowladda federaalka qaybo ka mid a waxayna diidayaan mashruucan inuu dhiilkan uu dhammaada la diidaya dhiilkan waa lagu lacag qaataa midowda africa iyo dowladda federaalka iyo sidoo kaleto laamaha nimankan la baxay saaxiibada soomaaliya saaxiibada soomaaliya ma waa cadowga soomaaliya waa wax lagu dhiil qaato oo wax lagu wada cuno wey mashruucan marka inuu dhammaado ninna ma ogola waagu waad ogeyd farmaajo ciidamo isku abaabulay gadaa laga soo geliyey baar dheeray ka soo baxeen way soo socdeen 85 kilomitr markay u jiraan bu'ale waxaa la yidhi halkaa haddaad daaftaan khatarta ku imaataa anagu mas-uul kama lihin diyaaradaha maraykanka hawada ku jira waxbay duqeynayaan mas-uuliyiin bay gaadayaan dib u noqdaa la yidhi tartees arbaa la kala cararay ilaa ninna ma raba in la qarxiyo sooma waa la kala cararay marka mashruucan waa mashruuc dabada la haysto afkana laga sheego oo aan dhammaanaynin shacabka soomaaliya ha isku tashadaan ayagu ha isku tashadaan mas-uuliyiintan maamul goboleyada ninkay daacad ka tahay sida cabdicasiis lafta gareen oo kale iyo cali guudlaawo kale ha ka xoreeyaan shacabkooda gaarna ha u goostaa maamdhihilaaba aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal idinkana waa mahadsantihiin guud ahaana intaasi ayuu naga dhanyahay barnaamijkeenii galabnimo intaan warkan warka ku kulmi doonno waxay naga tagay sidaas iyo ammaana allah.